maamulka degmada maxamed mamuuge iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa si wada jir ugu hadlay shakhsiyaad dowladda hoose ay deymo u soo jeediyey iyagoo sheegay in waxqabad ballaadhan laga hirgeliyey degmada maxamed mamuuge. Hargeysa waa mid hal maayo baanay leedahay, weligeedna lahaan jirtay ilaa lixdankii ilaa maanta, weligeed may dhicin in la yidhaaho xaafad hindimaayar bay samaysatay iyo xaafad hindimaayar bay samaysatay. Ee waa wax u gudbuuga waana dad u adeegaya dad shisheeya. Marka waxaan sheegaynaa waxaan cambaaraynaa intaa yar ay samaysay, taasoo aan ahayn mid la soo abaabulay, isla markaana ahayn dee mid dadkii la garanayay muuqday ee meesha ka hadlay ama cid u bareedhay ina maayar sheegata ay meesha ay timid ay wax weeyaan in yar oo nooca loo hadlay aan garanayn cabasho waday, isla markaana ka cabanayan waddooyinkan wax looga qabto qaabkii ayuunbaa ka xumaaday. Waanana ka xumnay arrinta dhaliilaha iyo xisaabtanka waa wax wanaagsan in la xisaabtamo oo la yidhaha maxaa qabateen, maxaa soo kordhisay, way wanaagsantihi. Su-aal walba jawaabteeda waa laga jawaabaya, laakiin ee fowdada waa fowdo. Waxaa cidda fowdada abuureysa saa aa u garateen ina cambaaraysaan aynu mar walba uga soo wada jeedin, maadaama qalabkii ugu faraa badnaa ee waddooyinka aanu keenay qalabkaasoon horeba loo keenin ilaa dowladda Ingiriiska oo aan filayay dadku ina lagu hambalyeeyaan degmo kastaaba in lagu hambalyeeyaan, inkastoo ay la habsaameen. Waxaanu go-aansanay, waxaanu isweydiinay sidee baynu caasimadda Hargeysa waddooyin weyn iyo laamiyo qurqurux badan ugu samayn karaa. Wuxuu noqday go-aankii contribution in la iska soo ilaa bixiyo oo 40% ay bixiyaan dadweynuhu, 60% annagu aan bixino dowladda hoose. Degmo kasta maanta taasaa ka socota. Geesta kale odayaasha iyo waxgaradka degmada maxamed mamuuge ayaa dowladda hoose ku amaanay waxqabadka ay ka hirgelisay degmada. Halkan aanu ka hadlayna waa xafada maxamed mamuuge, odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu aada iyo aada uga raalli gelinaynaa ummadda Soomaalilan, dhammaan ummadda Soomaalilan waxaanu ka raalli gelinaynaa arrinkii yaraa maalintii dhaweyta halkan afarta ruux ee khaaskii ku dhawaaqeen wax been abuurka ahayd, cid kula jirtay iyo cid raacsan midna aynay jirin ee caradu ka soo yeedhisay baan horta Soomaalilan dhammaanteed ka raalli gelinaynaa. Dadkuna wuxuu kala garan la yahay taa horta raalli ha lagu noqdo. Dadkuna wuxuu kala garanayaa cabashadu dowladda xaq ugu leeyay iyo wixii foodo bilaabaya inaga mamnuucay ah ayn ruux Soomaaliland dar inuu ku hadla ay mamnuuc inaga tahay, waayo maayar baynu leenay. Wixii ka dhacay degmada maxamed mamuuge ee ka sameeyey waanu ka xunnay lamaanaan ogeyn, walaa degmo walaa dadweyne wax xun ma jiro. Anuu degmadaa ka tirsaday nin weyno odeer waxaan degsiga ugu furay maxamed mamuuge. Golaha deegaanka ee maanta joogaya maayo cid ka wanaagsan ma arag, waa maayo kii xaalad la shaqeeya, wuu mahadsan yahay, ceebna ma laha, ceebna kuma ogin. Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa, dowladdana waanu ka xaalmarinaynaa, Soomaalilan oo dhan waanu ka xaalmarinaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay waxyaabaha haddii ay dee laga cabanayo waxqabadka ah dayartii ka cabanaya in wax looga qabta ayaanu ka codsanayna, taana waa taasaan ku codsanaynaa. Shinii laatiinka golaha deegaanka aynu xaq ugu leenahay wixii cabashaa inaanu karin, odayaasha laftoodana waxaanu leenahay hadalkaas ka soo yeedhay ha ka noqdaan oo raalligeli Soomaaliland ha ka bixiyaan. Wasaab Cabdigolo, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.